ciidamada dawladda iyo waliba maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaal ka dhacay deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo jooga magaalada Beledweyne. ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii ugu dambeeyay shalay ciidamada dawladda iyo al-shabaab ku dhaxmaray deegaanka Bukure oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. ciidamada dawladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaas ka dhacay deegaanka Bukure, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay ku soo furteen hub fara badan oo al-shabaab ku lahaayeen. gudoomiyaha degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi iyo qaabka uu dhacay. dagaal maantay aroornimadii ku dhex maray deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dawladda federaalka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya howlgal ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ayaan faahfaahin ka bixinaynaa insha allahu tacaala. sida wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay ayaan faahfaahin doonaa. runtii meeshaas waxaa ka dhacday weerarkii iyo maaragtay gaadmadii iyo xoreyntii meeshaas ay ugu talagaleen ciidamada dib u xoreynta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya howlgalka sidii loogu talagalay ayuu u fulay, sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay. guushii aan maaragtay ka rajaynayno ka filaynana waa laga gaaray. insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay ku sugan yihiin in sidaas iyo si la mid ah in looga howlgeli doono, loogana sifayn doono. runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 300 kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 700 ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray. intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Hirshabeelle Cali Jeedde Cismaan waxa uu mahadceliyey dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay howlgalkaas, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada qorshaysan ee ka dhanka al-shabaab. iyagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan. waa aan run ahayn, annagu mahad celin run ahaan alla u mahad celinayna. waxaanu aaminsanahay culimadana la weydiin karaa in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigoodaba bannaanya. sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto, macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin. howlgalkan ka soconaya deegaanada dhaawaqooyiga magaalada Beledweyne ayaa jirsaday 2 bilood, waxaana ciidamada dawladdu ay dadaal ugu jiraan in la isku furo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed, Televishinka Universal. qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen magacaabista maalintii shalay ahayd la magacaabay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray golihiisa wasiirada cusub ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho. golaha wasiirada cusub ayaa waxaa ka mid a Mukhtaar Robo Abu Mansuur oo xabsi guri ahaa. waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ku aadan inuu ka mid noqdo golaha wasiirada Mukhtaar Robo Abu Mansuur. laakiin taariikh gaar ahay wataan dowladda hadda la magacaabay waa markii koowaad ee lala kulmo maxbuus naqda mas-uul isagoo mabaadiisiisa siyaasadeed lagu haystay. maxbuuska labaad ee taariikhda Afrikana waa Nelson Mandela, ninka saddexaadna waa Halxiraale. waxaa ka jawaabi doono ragga iga dambeeyo. aad iyo aad si qurux badan oo aan la arki jirin weli. yaysan noqon waa laydin magacaabay meel iska fariista. dalka dhibaato badanaa ku jirto, nabadgelyo xumaa taallo, abaaraa jiro, dhibaatooyin fara badanaa jiro. intaas waxaa raggii ka samata bixilahay ayaa laydin xulay. marka waxaan idin leeyahay niman yahow
hawshaas laydiin dhiibay annagu shacabka soomaaliyeed aanahay aad baan idiin soo dhaweynaynaa diyaaraan idinku soo dhaweynaynaa laakiin adina waxaa laydinka rabaa inaad dardar gelisaan oo afartaas sano ood haysataan afartaas sano magaalada dalka dhan isbeddel weyn laga dareemo dowladda cusub ra'iisul wasaaraha waa nin mataqaanaa xagga diinta ku fiican oo mataqaanaa aan aad ugu fahmay hadalladiisaana ka dareemay waxaan ilaahay uga rajaynayaa inuu mataqaanaa dalka iyo diinta iyo dalka waxuu qabta uu ka dhigo maadaama uu yidhi waxaan aaminsanaa diinta islaamka iyo shareecada ku dhaqankeeda aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa arrintaasi waayo nin saas yidhi oo si caddaan u yidhi asaan ka arkay qofkan waxaa loo baahan yahay inuu leeyahay iimaan iyo camal saalaxa waxaan aad iyo aad ilaahay ugu baryayaa inuu la galab garo shacabka soomaalina ay gacan siiyaan anigana waxaan ka rajaynayaa mataqaan arrintaasi inuu ilaahay mataqaanaa u fududeeyo maadaama uu hadallada uu ku hadlay ayna qanciyeen marka isaga waxaan u jeedinayaa inuu qowlkiisa ficilkiisa islahaadaan wallahi aragtidii haddaan ka hadlo mukhtaar ruubow abu mansuur waa nin maarkaydaa soo halgamay oo maarkaydaa si wanaagsanna haddeertaan maarkaydaa dowladdii ka horreeyay dowladdan ee ula macaamisha si maarkaydaa oo aan wanaagsanayn marka dowladdu haddii ay hadda ku soo darto xukuumadda si wanaagsan ayaan usoo dhaweynaynaa waana taageersannahay waana jecelnahay wallaahi mukhtaar ruubow laftirkiisa ayaan waxaan islahay maaragtay bosashinka hadda loo magacaabay bosashin aan ahayn oo kasii fiican oo xagga amniga iyo waxyaabahaas in loo dhiibo ayay igula wanaagsaneed marka kulley qof walbana fikirkiisa ra'yigiisa uu leeyahay marka ra'iisul wasaarahan waa soo dhaweynaynaa marka waana mahadsan yahay xukuumadda cusub oo uu soo magacaabay si wanaagsan ayaan usoo dhaweynaynaa shacabka muqdisho haddaanna haddii ilaah yiraahdo maxamed cali wehliye universal t v magaalada muqdisho magaalada cerigaab ee xarunta gobolka sanaagna waxaa lagu qabtay islamarkaana laga daahfuray shirweynaha wadatashiga nabadda wariyahayaga magaalada cerigaaba siciid qurbaawi ayaa warbixintan inoo soo diray gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada cerigaabo waxa uu ka daahfuray shirweynaha wadatashiga iyo adkeynta nabadgelyada waxaana shirweynahaasi kasoo qayb galay maahirada degmooyinka gobolka sanaag mas-uuliyiinta degmada cerigaabo maamulka gobolka sanaag uqaaliyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada cerigaabo shirkan ayaa inta uu soconayo waxaa laga soo saari doonaa laba guddi oo isugu jira cuqaal iyo dhallinyaro aqoonyahan ah kuwaasi oo xog ururin kasoo samayn doona baahiyaadka gobolka waxaana ugu horeynba shirkaasi daafuray gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan gobolka sanaag ma laha maxaan ku idhaahdaa guddi cuqaaleed oo heer gobola oo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya oo aan reeraha yihiin u adeegin ee bulshada u adeega iyadoo aynu ka hortegayno khilaafaadka soo noqnoqonaya sidoo kale inagoo xoojinayna wada xooganaanta iyo isku filnaanshaha gobolka ee dhinaca khilaafaadka waxaa shirkeennan qayb ka ah oo aanu cuqaasha xoogu saarnay maadaama cuqaashu aasaaskii dhaqanka yihiin inaanu samayno guddi cuqaal ah oo ka kooban cuqaasha gobolka oo dhan oo in gaar ah oo guddi ah oo talada ambaqaadka iyo adkeynta nabadgelyada kala shaqaysa maamulka gobolka sidoo kale qayb ka siisa booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka wixii markaa taagan ee xaalada ah muhiimadda koowaad ee shirkeennu wuxuu inoo noqonayaa kaa haddii ilaahay idmo sidoo kale waxaanaan ka tegi doonin oo isagana qorshaha shirka ku jira oo in badan aanu la guuxaynay tafatiraynay haddii aanu ogolaanshaha idinka helno inaanu iyadana qorsheynay ama nidaaminay guddi dhallinyaro ah oo aqoonyahana oo ka kooban dhallinyarada gobolka kuwaasoo iyaguna noqon doona guddidii horumarinta gobolka oo ka fekeri doona inay sameeyaan qorshayaal horumarineed xogayaha dowladda hoose ee degmada cerigaabo siciid cumar caabi oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku soo dhaweeyey maahirada degmooyinka gobolka sanaag iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay shirkan waxaa annaga degmo cerigaab ahaan sharaf noo ah in uu ka dhaco shirka baaxadda leh ee lagaga tashan doono aayaha gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa waxaan halkan mar labaad hambalyo aan leeyahay oo aan uga mahadcelinayaa dhammaanka soo qaybgalayaasha
sida aad u ajiibteen una soo ugaana soo qayb gasheen geestooda mayrada degmooyinka gobolka Sanaag ee ka soo qayb galay shirka iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo asluubta ee gobolka Sanaag xubno madax dhaqameed ah ayaa iyaguna shirkan soo dhaweeyay gobolka oo dhan wuu baxayaa ma jirto cid inagu soo duushay oo shidaysa deegaankeena laakiin se inaga shideen taladiisa iyo qorshihiisa iyo sideen u joojin lahayn iyo seen wax u qaban lahaynba inaga ayaa la inoo baahanyahay runtii laba qodob oo muhiim ah oo gudoomiyuhu naga hadlay waa laba qodob oo aynu u baahanahay horta in yar baa ku darsaray aanu wax ka soo talaabay sool gudoomiyaha xalay iyo yiri ka soo qayb gasho shirka kaala waxana koobaad waxa weeye aan gobolka la leeyahay de waa nabadgelyada waayo deegaankayga ka soo jeeda meelo badan baanu dee gobolkooda shaqaynaa markaa sidaa darteed waxay noo noqotay muhiim ama waxay noqotay qaasab inaan shirka ka soo qayb galo waxaana weeyaan runtii nabadgelyada la-aanteedu wax horumar oo dhaqaaqaya ma jirto noocay u tahayba waxay ila tahay haddii nabadii la helay oo laha lagu kacay in lagu kacayo wax soo saarkii loo kacayo saas waan ku raacsanahay arrinta maanta guddoomiyuhu ajandaha uuna hor dhigay waa mid gobolka oo dhan muhiim u leh ayna ahayd hadda ka hor in lagu tallaabsado waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay koonfurta Sanaag mustaciliin baanu leenahay qodobada halkan laga sheegay ee guddiyada loo saaray arrimaha horumarka hadday tahay dhanka qugaasha iyo hadday tahay dhanka dhalinyaradaba aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa waana arrin loo baahnaa hadda ka hor in lagu tallaabsado laakiin haddii maanta ilaahay guddoomiyaha sula siiyey waxaanu leenahay guddoomiye waad ku mahadsan tahay arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa reer Sanaagna waa dabeecaday lahaan jireen oo iminka ka guurtay laakiin haddii aynu dib u soo celinno waa waxaan waqti badan inagu qaadanay innaga inaynu isu waxaynu isu nahayna waa wada naqaadiyay tol iyo xidi iyo seedi iyo sodog baynu waday an ilaahay u noqonno nabadgelyadan aan xiqsanno waxqabadka dalkeennana aan ku dhowaan adanoo gobolkiiba maanta isu yimid degmo iyo gobolba waa la isu yimid oo aynaan midha keenin guddi yaroo aa maalin dhabarka ka dhex dhilbaxdaanna dowladda waxba qaban kari mayse jamcaha la ysugu geeyo waxqabadka saddexda jaamacadood ee gobolka ka dhisan haddaanu nahay waxaanu ballan qaadaynaa wixii xog ururina iyo wixii aqoona iyo wixii garab istaaga annagoo isku duuban in guddidaanu garab istaagayno kala shaqaynayno wax allaalaya wixii ay u baahdaan loogu suurin maqi karaa innakoo nabada haddii aynu saaka isugu nimin waxqabad iyo qorsheyn iyo wadahadal waa alxamdulilaahi wiii ilaahay waa wax loogu maadqa doorka aanu guluso aan lagu leenahay diyaar baan u lahay waxaan qaylo dheer kudi farayaa waxgaradkii maanta gobolka ku fadhidaan deegaankeennii waxaynu ku bedelanay nin reermiyo majijaado qaylaya waxaan idinka codsanayaa in qofka soo reermiyo qaad culayo dembiilo loo aqoonsado ila qaato waayo deegaankeenna waxa gubayaa waa nimaan sharci waxba ka garanay horumarinta iyo isdhexgalka bulshada saddexdaa qodob ee muhiimka ah ta ugu muhiimsanna waa nabadgelyada ee salka u ah waxaan oo dhan labada guddi ee guddoomiyuhu ku baaqay aad baan u taageerayaa shirkan uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay guddoomiye gobolkaagii oo midaysan daraf tu daraf oo maanta halkan ku midaysan farxad weyn bay aniga ii tahay wanaagsan baa meeshan ka dhacday soo jeedin wanaagsan buu taliyaha gobolku guddoomiyaha gobolku meesha inoogu soo shiriyey waanu ajiibaynaa wixii horumara iyo wixii nabadgelyaha iyo wixii horudhaqaaqa awalna waa ka shaqayn jiray haddeerna waa ajiibaynaa siciid muuse faarax siid qurbaawi telefishinka universal ceergaabo waagaag daawad ayaal halkaad nagala socotaanna waa universal t v studio aan ku leenahay magaalada hargeysa oo aad kala socotaan warkii caalamka iminkana magaalada garoowe ee xarunta puntland sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada garoowe golaha wasiirada cusub ee maalintii shalayha la shaaciyey ee xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre uu shaaciyey wariyahayaga
حسن هيكل أو كسرنا مجال هذا جروي أيها وربحين تنفع فهنا شعبك كله قن مجال هذا جروي أيها ركتي ذا ذكر ديبتي قلها وزير هذا الشلاي لوجود واقعي هذا بقارك من ذا دوينها أو عن ميكروفون كا يونيفرسال تي في لدى حقاني ركتي ذا ذا وحول جنس ذا لما أنتوا دواسور دوينة يا نسيت ما تقعنا للسوق بيو قلها قليا شن قار لوجا كاني وضد عن بدنين أي نوب بدنين دبدين لوجا كاني قلها وسير هذا آدي آد با وحنا رسلي هاي وآدي آد إلهي با واحد دوره مدحوناها سديد السنة نسيب كوي شيء يرسل سراه ودورتي سومالي وحنا آدي آد عن ما أنت وقول شيء يا فرصة قالي إن الله يستوى مكوفر هتشوجنا موقوي هتشوجن الحكومة دي سكان الله تكوفر يوقوي بمكان رجينا يا إنا تاي تاسي أنا وهرت هير جورا بنا وحنا وارك أمريكا وسيرك وحنا سود وين يا أبشر عمر هروسة and بان سود وينيا اد بان سود وينيا وسير وحان ليا خيلك لوو مغعاباي الله كور كوغو قادو الهينا حكوغا اماش هايداي لوو سو خولين ميشا لا كيناي حسن عيد كاستو صاحبتك صاحب لاها ام الله حسبها ام بو ميشا كيناي من امستينان وخ معنا له واي سو كردينيان هابا يراتين جيرتو واي سببتو اي تاهي حسن وين نقنا حسن ما أنت قفنا برانا معها حتى رجع كتشي أو معناها لا دي لا وقف فيها لقف فيها كتشيان ما من سنين شقين كنا وياي حسن قفل على شقين كرما وياي سقع عقاب سنة يا تاسواتها لنا عكلا بره بالشدة وحلقوه هذا الهيئ مجا عبستا ابنها قلها وزير ده وكم دها مختار ربو أو مصور هجامي هراء أورك على الشباب قار كم بنا دوينها أو أركتي ده مجا عبستا مختار ربو كديبتي وحير هذين حدي عن كه الله نك هذا لو هذا رأي أنت بدني هاي أو شغل مختار روب اللي هنا بلايين نك كيان أسعاره على الشباب أسعار كياني وضد لو بحلا أنا أسعار كرناية إن لجرب استاجو سيدو نماك صوتك وصار لو جرب استاجو عن معارض لقون لقون أنت أسعار قعد صنايا دولة عصبي حكومة عصبي السودوي لا نجرب استاجو ما هو شغل مختار روب دقف خدم بهذا قال خطوة بس كانوا أنا واحد مشكلة لو ماركو أما الشباب هذا أما كحاك له كت سنة هذا أحمد ده بقى شو بلان هايستا حاول خيم معها وردي بها الواقري وصمار انت سوو قبا من انا دادكو اني ريق وحا دبتها كهال لامبا واناكسن وحو كوكوا كقدو ويانو مامسني حيلات هاي حكومتو قفكو مركي و تلادا قبتو باسي وحو لامو قدان حكومت دي انسوغي نينا والو قدو واقعي بلشادنا صوماليات ان عدلا معارضو اما هاد عدلا وحلاقا شوغا اما هادو الى هاي يرادو سكالي وحلوها الله اما وحلا سكدرا دادك مفعنا waxaan qaba mucaaradnimadu inaysan waxba ina tarayn in wax la sugo xukuumadan cusub oo lagu dhawaaqay in la sugo haduu ilaahay bal waxay qabato iyo sida ay wax u wajahdo meel kasta ay joogan runtii golaha wasiirada oo la soo dhisay marka anigu aragtida aan dhiibto waxaan u arkaa runtii fikirkayga ka hadlaya inay yihiin wasiiradii Soomaaliya ugu tayada liitay runta laga hadlo sababtoo ah wasaarado badan oo la kala qaaday ba jira oo markii hore is saara sidoo kale markaan aanu ku jirayaasho wasiirada aan eego rag soo shaqeeyay hor loo soo tijaabiyay oo la arkay ayay u badan yihiin rag aan rabnay waxa ay rag dhalinyaro ah fresh ah rag jamacadaha ka baxaya maskax cusub ah wadankan aan maratay siyaasada hore ugu soo jirin waxay gudaan iyo waxay galaan aan hore loo soo arag waana nagu rabnay magacaygu waa Cabdixakiin Warsame Cilmi dhamaantood waan soo dhaweynaya wasiirada la magacaabay xukuumadda cusub waxa leenahay mid lagu khayr Allah ka dhigo khaasatan wasiirada gobolada ka soo jeeda Xasan Haykal Universal TV Garowe hay'adda Safa Marwa ayaa waxay xadhiga ka jirtay foornadii ugu horeysay ee casriga ah taasi oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo caruurta baahiyaha gaarka ah aqaba wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho محمد عبد الناصر أيان له أي وركاس مقدشة ناقص صدره. هاي أدى صف مروة سمر هذا أيامان تحرق كجرتي فرندي وجوه رسي وعصري أتاسيو لوجو تلاجلي إن لوجو تاكلية عرورت بهيها جارك قبو جارهان كوين دولياش يدونا فرندن لوجو عاون دون قرشات كسب بهي عرورتاسي. مناسبة حرق لوجو شراء فرنداسي وحقوب جو كها مسؤولين كترسن دولة فدرة الكسومالية قار كمد علماء الدين كسومالية أقوم يهنو يأرديد وحكبرت الكاسي
وغره وحا هالكاسي كهالي قدوميها هاي أدى صف مروي اسم هذا مقتار معلن داهر إساقو كورمي مرحلة ذي كل الدوناي سومرتي لسماء حارونتان رنتي آدي آد بان أوفر أحسان هاي أرنتاس إن عناقو أسامين هين عمرك أخير كا ما أنت وحا الماشي سيقولني بيد إن فرو فورنو أو مارتي بيكريا أو ها فورنو دي أوه ريسي أو وقفيا أو أيليهين دادكاس باهيدة كار كاقبا كارهان عروت أرجلا، وما أرتي رنتي مش سنتر كويالو، أدي أدي أقوله، مكوا حارمنا إن شاء الله أنا أرنت أسيق وده قوله، سيق وده قوله، سي أدي أدي بعدين سلامنا، بارك الله فيكم. سدوك الوحى هالكاسكة هاللي قار كم إذا علماء الدين كصومالية دوي كم ديهين شيخ بشير أحمد سلاد إيه الشيخ محمد معلن يجو بوجادي، سد أي مهم أته إن مر البلع عاوي دتك باهيها قار كقبا. وحان دونا يا إن أنا مهدنق عليا أما أن دعوية مهدنق عليا ضدك جالية الصوماليات كنا المرايكن كا ورشدا إن لديسا أما فورنا ذا إن لديسا سلدق واحد قيبوين نكا هيد إن وحلينا إلهي سبحانه وتعالى جودقين يددال كيات سميسين هيدن كا أقبلوا الله هيدن كا أقبل مريو ضد iska tabar daran oo aad iyo aad u tabar daran baahi badan qaba ayaad caawimaad iyo saacidaad weyn u geysateen ilaahay khayr haydin ku jazeeyo miisaankiina xasanaadka allah galiyo ka soo qayb gashay furitaanka foornadan khayriga ah runtii in dadka baahan oo bucafada ah loo kaalmeeyo waa tiir weyn oo ka mid ah diinta islaamka marka foornadan foorna khayri ah weeye ودك بحال وكال مين أيوة وحكا صوب بحا دتك مارت بحية غارك قب سجارة لو كال مين بحيد هذا إيه مارت إن درش هذا بركوا حالنا أنت كسر شقي سي الله كأول مري سبحانه وتعالى قدوميها دقمة ذك حدا قبل كان بنادر محمد يوسف سنتر إبراهيم أو جاب عثمان يسيحيا وزير كحيينكا وزارة دكذا حكومة فدرال الكسوماليا دكتور مهد محمد حسن أيا دنكو ذوكو أمان إمام الكسري هاي أدى سمرادة سيدا أي مرلبا وقرب تاقينهين عرورتا باهيها قارك قبا قارهان كوين دولياشو يقعانتكو هايان قايبة هيدا كل الدول خاصة بلشادة باهيها قارك أقبتا ورنتي عن دقا حدقنا يمدو دور بلوت كهرا إلهي سورق لي مانتنا حركة جرنا مهدا أسكالة بعد الله وحرم هذا علني إن رنتي عدة كقيب قاضتي سكت كقيب قاضتها بوحنا لنا جزاكم الله خيرا سنة إمام إن كسر قيب جرو هيادة سمرادة برنامج كان فرض أي فريش رنتي هيادة سمرادة وحال أساسي لو يمكن تدوي تونكي وعن كم ده رجي أساسي وقت جاسير شن سنة إلا هذا أنت أي قاضتي رنتي حاول وين بكسعتها وما أنت عن جوجنو إني برنامج أي فرطة أو فورنوين كسابسا رنتي دادك باهيا غابو الدنيا دكالي ورفصروا جامعة دي وحكا ديغان أو ورشادة كشقين أو عربي قبطان أنا قل ما عرفتي دادكيني وحالي هبل إنده غابا إنده بير هكي وحما قبسان كارو بل لكن هاد دوحان بلوني إنا ما عرفتي دادكي وحو قابو وحا قبسادان وحا دعي كارت برنامج كان فورودة إنا أيه كسو شقيان أو أيه بوحكا قبطان أو راشين فورد وح كسب حقيقة جدًا وسوق سوق جيان وأي كشقيان. إن ورشدًا روتيجا أما إن هاي خبز كأول فرايا إن وأي فريسو هيدا الصفا والمروة ريليف أند ديفلوبمنت أورجانيزيشن لاقونا تلاجلي إن عردن كامد على يردا أما دتك إن أباهن إن أديك جاركة أما لويق إنه دول الاحتياجات الخاصة أما special services كا واحد في عنواي ويكبيسا سيالة بدن وكبيسا كوه حين أولين إذا معنويات كودد ورشد أيق إليه وحلاقة صار دت كلا تو قدام يسترينهين محوهاي محوهاي أنا أديك أباهنين أديك جار أباهنين إني أيق حتى قودنا يعني دقالنا أقصو بحاي الوهر مرينا أيق وحلاقة بناي جب جبدي مسؤولين تي كل دونا عيا وحيب وقشوا وجوته جن جوابها عيا وحكو برانين عرور تاسي أرجع نافذة كأه محمد عبد الناصر يان له Universal TV مقدش دقن كي يحل بعنا ذا ميد كم ذا بيلها سومالي يا وحي رئيس الوزراء سومالي حمسي عبد بره عيكو هديين إنه دوتي
متلات دودي وريها يجا كلام مقالدة مقدشو محمد إبراهيم بلبل أي أفافا إنت وركاسوحة وكسوة دراء مقالدة مقدشو كلان كان أي مقدشو كو يشين قار كمده رقنك سياسيين تي حلبانة ميد كمده بيلها الصوماليات أي أجيد كيسو أها موجين تعبشا إيكا قبان إن لدوتسية ساميقي أي كلها يان قولها وزيرة حكومة فدرالك الصوماليا أي شلي لشاعي نبدون علي عبد الرحمن إيكو سيمها وزير كحوغينك وزارة الدين تي وقافته محمد آذن إي وزير كحوغين هوري عثمان آذن بوبو أيا كهد لي تبشد أي قبطة باشن أنا قوحا وحا قدن بيني وحا هين حلوانا دي إنه متلي باشا إي جوغي ماشا وحلوان محمد شيخ نور إي حلوان عذر حريث جبريل إيقا إن شاء الله تعالى كرسوينا وحي فهفاهينا هلكي إي وحنو جوغين ماشا وحلا مريي ماشا هذا إي أرماتي إي وحي كوغيهين دلك عز الشيخ وهذا مدحوينك هذا مدحوينك وحي هاللابا دي هو سابك هاللابا يان وعدالي دي عدل قاربا أولا يبا هي ترينكي أتشكتي إددك لها هشوف فلان هو سارا إلي قد جي مريسا ددك سارا كدقة وحان قراني المتع يا فلان يبركة دي كي سارا كدقة ما داما وحان قبيل وقب سري لي قانو غيراسي وقب سدان أنقنا إسنا قانو غيرها سيو أنا أسمع قانو أبسمها دانهاي سيو حلوك لقات إما أنت لي رهدو رهبر وحوا ملهم هسك جوجي لي ره سحمانا هداني رضو ما كادو دت أنا ودن كدقين أي وزير كان نقدو دنك كلا حلبان محمد شيخ نور يحلبان عذر حريت أو كم إذا برلمان كصوماليا أي رئيس الوزراء الصومالي كؤي ذي مسؤولية إن أي واين متلات دودة وحين التاسيكو قيحين دانا سياسة ديات أوغارة حارة أنا باقو أبدورو مدفعينها قارنك مدن حسيق محمود أصوات دوراني رئيس الوزاري هسا حمزة عبد البر صاحبكي قدوميها بارلمانكا شيخ آدم مدوبة إلا بدي سيكو حيقين مدحة قارنك هو أنت حارة أنا ويديو بيشا وعبانيسا كرسي دي ماشي رئيس وزاره أدرينا والله إن كرر أنا صار شيكتان على شذا بيشان على جوابه رئيس وزاره حمزة عبد البر يوم مدح وينها دولته صابته طيب ما أنت أيجا وحكوين أتاجن ملحن دولته ما أنت جقد وينك أيجا هستان وحنا هلا وحلوان أبيش برتري وحصا عدين عيان أو عدين تلاقو فرنا كرسي جاس صابته وزير الشلعي أو متقان الله مجاب وجهري ما حد عي ما حد جرى وسؤال تاجن شخصي أهانت الباشا سان كميد أهي وسؤال أن ويدناه بعد ما كان حل دوان مدر إن عسكر ديو باشا كميد نقرا وحلاه وسؤال تاجن ما حد عي ما حد جرى متوكل مقنعه متد جيسي مصاب ضع مسه مسود وقد بنتي ورمرتيات ككسر بحي كلن كان أي باق لو قد ري مدح وينها الصومالية سوء وقبته تبشر الباشا باشا برتري وحي بلشوينت الصومالية وعدين إسا إن سب سبرير أه أو قبيلة ديسن وأسمي أرنتاس حمزة أصو كتلقاتي أحمد مدوبي وحن حسوسين إنا دك الصومالية إن متلادي باشا برتري قلها وزير ردة دولة دا فدرالك الصومالية لقت ريماشاس سيقول كعة إن جوت هراعينا قطب كافرات إنكوا تهرعي إنها الكوديجي مدحوينها الجمهورية فدرالة الصومالية حسن الشيخ محمود أو أها صومالي هشيسة أو الدنيا ذلية هشيسة بلسه وحاصو إفبحي واح كهري مد أرنتاس قدب كشانات قنتي إيه قبل قبل باق وحان أدرينا أو باقينا مدحوينها الجمهورية فدرالة الصومالية أو أه مسؤول كي أقول سري دالك إنه أجاده أود قابسكي دولة نمدا الصومالية يهشيسكي بلشو أي دعوين أشخاص قارة أوله دنا السياسة ديت محمد إبراهيم بلبل يونيفرسال تي في مقدشو مدح دقماتك قبل كامرو دي تشيحو كلان ورباهينات كوية شي ماتا مقالة هرقيسا أي وحاي شعبك كل غن صومالي لان سيوين وقوب باقينينا إلا شدان نبت قليا ده إسلام أركان أي كفو قادان وحكستو كين إياه نبت قليا درو بدح دقماتك وارمهاني كهل لينا وحا كمي دا هذا اللودو دي السيدان مسرحان لو وضفر ديو هير سومالي لان
أما الرئيس هرقين سوي كدهي وحاويين لقوة قورو حصبية دي هرئي قبائل إسناء إن لقا قورا والله صادق لنا ولو قورا حصبية اللي ودلي دولة دا إيا الدالك وحانو مانتا كقبلو كقهد لمينو وقهد لمينو وقهيلين مينو وحانو وقهد لينا وقهيلين اينا وحينا قلعي ايان وقهيلين اينا وقهد لينا لكا وحدونا يو انتي مدحوينة سومال الله سومرتي نوال بطريقوك سومر دورشو كويم سودوي بكويم دادكو سودوي دوالكو مويمان ند دوالكو يو مدحويني مايمان ايمان مايو حر جيسة وان نبط سيدي نبط كتاي اي امد اوه تالا سومالي لين مد بريا لئي مد قلبي ديا كو كستو او تشوغا سيدي نبط قليدو مانتا اي اتاي اي اي اوحانسا واحد بدأ يا مجرو هرانا وحما بدل تدكا يا حوراها يا دباتلا منك مانتا اتلوا يا كوبا يا حباد باهدا يا الكلام مريا ما حبان لين هاي ني سومالي لين ما حبان لين ني دورش دونية ما هبان لنا نن ملحون نغكرة ما هبان لنا نن ملح نمدون يسومالي ما أنت غير جيسة أي إسوي ما دينه أي دنتو دي كرتينه إلى المجال ده ودليلينه أي ديجارين أي كرتين أرتوى إلى هاي مهات جاون هنا اللي بقدر إني أخير بمن اللي بكره لي وأما جال ما لحدي ولا وده تجي هاي حساهاته أبني جيده يشرفته ده يدك إلى أنت هذا وحأحل سارا إذا ديجان كوا ومدة ما تعبروا هاي هيان السحر برك وهاي كوفي نينتين كل عيا لباتوتين وخمار وخمار ويان دتك سنة مالبو جيستي سنة وحدون يا مركاين وكو خماره ومدة لباتيسن وكو خماره نيجا كل سدون يا ده هوت ترى ومدة يس هوت ترى ها إيجو هرتر وحيا لا ودن ها إيجو dibaato ta taala ha eego far nabadgelyo alla ina si waxaynu inta ku gaadhayna wax weeyaan waa nabadgelyada aynu ilaahay inagu aqoonsaday qalbiga wanaagsan ee lagu wada socdaa ayaa heerka aynu ku gaadhnay horta ninku de hadaan u geedhana lahayn dadinba noqon maayo ragga xooda wado waa in joojilay aad u geedhana yeesha marka uu rag leeyahay oo qabiil yahay oo xor yahay Soomaaliland waa dalabiyo 30 sano jiray isagoo urdina oo in yar jiray ba oo awoodiisa iyo karaamadiisa lahaa maanta uu 23 sano gaareeyna ilaahay mooyaan cid aadamiyo ho looga baqaya ma jirto wixii wax yeelay waa ka soo horjeedna hadalnaa uqaasha in nabad galiyada ruux sameeyay la sameeyay ma doonayno heegana waxaan u nahay wixii nabad galiyada ka soo horjeeda cid kasto oo qabata kay doonta haate cidii nabad galiyada ruux wada ayaanu ka soo horjeedna amba maamul ha haato amba ha ahaato qaar kuraasi doonaya amba qaar imanka ololeynayo leh kuwa dambaal u doonayna midna wahadii nabadgelyada ka dhacdo nina meeshu doonayay gaari maayo wadankan aynu ku deganahay siiba Hargeysa Hargeysa magaca noqotay baxala gale cid walba way timi laakiin cid baa u deegaana cid oo deegaanka lahayn garan mayso war waxaan la cidii bashan deegaanka way ha garato mudaharaadka dadkeenu ma yaqaano dad waxba markaa wad shiid iyo wareer iyo qasba la bilaaba ciidanka amni wada waxba ku ridiyo way dhiman qasba la ka dhacaya waxaan leeyahay dadka aynu mas'uulka ka nahay ee waliba reer Hargeysa nin waliba xaafadkiisa iyo ehelkiisa iyo rakaabkii dadkiisa haka wacyi geliyo wixii nabadgelyada xumeynaya ciidanka amaanku inuu wax ka qabto xaq buu leeyahay abaar baa jirta waxaa jirta sixir barar baa jira muddadii baa gaaban markaanu waxaan leeyahay nabadgelyada cuqaashu dhinaca uga soo wada jeedo ha isku xidnaato ninkii wax doonayo sida wax lagu soo helayo Soomaar dalku waa nabadgelyo loomana baahna rabashiyo wax dadka ninka wax doonaya ku haysta waa ula mid walaalayaal nin maamul jooga iyo nin mucaarada iyo nin miskiin aba nabadda ayaa u dana waxaanu leenahay mudaharaadkaas ma ogolin haddii waa colaad iyo abaar baan leeyahay marka haddii abaartiina hayso inaynu colaad abaabulno oo aynu u baahno bilaayo aanu dhawayn aanu yeedhno looma baahna nabadgelyo waxa lagu waayo lagu heli maayo colaad
ninkii doonaya inuu cod helo codka waxa lagu doonayay waxa lagu helaa walaalayaal isiiya codka isiiya cabdiraxmaan waxaan leeyahay dee aduu ka duminaya ha noqonine yaa ka cod doonaya kursiga inuu fadhiisto doonaya noqo nimanka dareeska sitaa ee dowladda ciidamadu waa dhalinyaro nimankan mucaaradku siidhiga u dhiibayna waa dhalinyaro waxaan leeyahay dhalinyaroy waryaan laysu kiin jabinin ciddii ka soo horjeeda nabadgelyada soomaalilan bari iyo galbeed waanu ka soo horjeednaa nimankan waxaan la yaabay ninka madax wadanka ka doonaya eeraan dagaalano soo xabadda isma dhigno soo wadanka ma waalo wadankana madaxnimo ka doonaya rajaanka qaba aad baanu la yaabay waxaan leedahay waana quyar nabadgelya dunida joogtay fadalka iyo qayladan aan iska doonnoogayna dadka kacini ugu dambayntiina daawadayaal wararka caalamka haweeneyda afhayeenka ka aqalka wakiilada ee kongareska Nancy Pelosi ayaa waxay tagtay dalka Taiwan waxaanay la kulantay madaxda dalkaasi arrintanina waxaa si weyn uga cadhooday dalka jayna waxaanay sheegeen inay arrintan lagu carqaladeynayo xidhiirka ka dhexeeya maraykanka iyo jayna wariyaha ayaga maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa warbixintan eegaya isagoo ku sugan magaalada london afhayeenka aqalka wakiilada kongareska dalka maraykanka Nancy Pelosi ayaa ka ambabaxday taiwan kadib markii wadahadal la yeelatay madaxda taiwan oo ay booqasho ku tagtay si aad iyo aad ah looga hadlay meelo badan oo dunida ka mid ah Nancy Pelosi intii ay joogtay taiwan waxa ay la kulantay madaxweynaha Tsai Ing-wen iyo madax kale oo ka tirsan dhinaca hoggaanka baarlamaanka oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo dhinaca kale in ameerikaanku uu taageero u muujinayo taiwan taiwan waa dhul madax bannaan sida ay maamulayaashoodu ku doodaan laakiin dowladda china ayaa waxa ay sheegtay inay dhulweynaha china taiwan ka tirsan tahay laakiin ay tahay gobol isagu doonayo goono inuu u go'o meeshana china aanay ka saaraynin sida hadalka u dhigeen inay xoog ku muqooniyaan inay dib dhulweynaha china ugu soo celiyaan Nancy Pelosi intii aanay tegin ee taiwan ayaa dowladda china marar badan ay ka hadashay iyada oo sheegtay inaanay ogolayn in ameerikaanka madaxdoodu ay tagaan dhulkaasi oo ka tirsan dhulweynaha china laakiin dhagaha ayay ka furaysatay Nancy Pelosi waana ay tagtay madaxda dalkaasina wada hadal dhinacyo badan ah ayay la yeelatay islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka china ay sheegeen tallaabada ay qaaday haweeneydaasi maraykanka inay tahay mid wax u dhimaysa guud ahaanba madax bannaanida iyo jiritaanka dhulweynaha china arrintan iyada ah ayaa waxa ay china uga jawaabtay inay diyaar garaysay militarigeeda oo ay sheegtay inay ciyaarsiis militari iyo carbisba ay sameynayaan marka laga bilaabo maalinta khamiista ee berriya ilaa iyo shan maalmood oo isku xigta dhinaca badda iyo dhulka ku xeeran taiwan taiwan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay arkayso culays xoog leh oo dhinaca militariga oo dhinaca china ka imanaya balse maamulayaasha taiwan ay sheegeen inaanay gacmaha ka laaban doonin in jiritaankooda ay difaacaan intii karaankooda ah marka laga hadlayo taiwan cudud militari waa ay haystaan oo ilaa 300,000 oo ciidan ah ayay haystaan laakiin haddana marka loo fiiriyo waddanka china baaxadda ciidankooda iyo awooddooda oo ah dalka ugu dadka badan dunida ayaa loo arkaa inaanay isu dhigminin dowladda maraykanku xiriir toosa oo diblomaasiya lama laha taiwan laakiin xiriiro ay wax ku kala iibsadaan sida hubka oo kale oo isku difaaciiso ayay ka iibiyaan dowladda china waxay markiiba u yeertay safiirka ameerikaanka ka fadhiya magaalada beijing iyadoo u sheegtay arrinka ku saabsan inay ka xun tahay falka ay Nancy Pelosi geysatay oo ay ku tagtay taiwan iyadoo markaasi china aanay ogolayn dowladda maraykanka dhinaceeda madaxweyne joe biden kuma aanu faraxsanayn xilliga Nancy Pelosi inay tagto iyadoo dhinaca kalena daraasad iyo qiimeyn ay sameeyeen militariga dalka maraykanku ay sheegeen xilligan inaanay ku habboonayn haweeneydaasi Nancy Pelosi inay booqato taiwan laakiin haddana sidaasi oo ay tahay waa ay booqatay kadibna way ka ambabaxday si ay u sii ambaqaado booqashada ay ku marayso dhowr dal oo ku yaala asia oo la isku yiraahdo indo pacific sida singapore oo kale maleeshiya jaban iyo weliba south korea marka daba la fiiriyo arrimaha guud ahaanba ka jira xiriirka maraykanka iyo china oo aan fiicnayn waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa arrinka Nancy Pelosi ay ku tagtay oo ay ku booqatay taiwan waxay cirka ku sii shareereysaa carqaladii iyo murankii maalmihii ugu dambeeyeyba jiray waxaa daba la eegayaa cududa militari iyo arrimuhu sida ay yihiin taiwanna markiiba waxay xiriir la samaysay dalalka dariska la ah sida filibiin iyo jaban oo ay kala hadashay arrimo ku saabsan sidii wadiiqo loogu heli lahaa dhinaca cirka iyo dhinaca maraakiibta maadaama
ciidan xoog leh oo baaxad leh ciyaarsiis military ay ku sameynayaan biyaha aaggaasi ku yaala oo mashquul ahaa oo maraakiib fara badan oo dunidu ay isaga goosto. Wagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii caalamka oo si toos aad ugala socoteen studio TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, anigoo iyo asxaabtii kale ee studio TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaatay waxaan idiga tagaynaa nabadgelyo.